culimada iyo odayaasha deegaanka sool joogtay ee gobolka Buu-Hoodle ayaa waxa ay ka codsadeen dadka muslimiinta iyo qurba joogta deegaankaasi ka soo jeeda inay ka qayb qaataan masaajidka deegaankaasi. Masaajidkan oo gudihiisu qabyo yahay ayaa waxaa lagu wadaa in mutuleel la dhigo, waxaana ay ka dhawaajiyeen culimada iyo odayaashu inay iska ururiyeen barahaan lacagta uu ku kacayo mutuleel dhigista masaajidkaasi, inta kalena ay ka sugayaan dadka muslimiinta. waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: kan aan taagannahay goobtani waa masaajidkii magaalada Sool joogto. Masaajidkan waxaa dhisay dadka deegaanka, ayaa dhisay muddo dheer ayuu dhismihiisu soo socon jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu guuleeyey oo uu noo dhismay. Masaajidku markaa heerar fara badan oo kala gedisan buu nala soo maray. Masaajidka iminka masaajid ahaan wuu dhisan yahay, laakiin waxyaabo fara badan oo masaajidku u baahan yahay baa jirta. Waad aragtaan intaa kala barhka waanu jafnay. Waxaan u huguroonay inaanu masaajidka marmar dhigno dadka deegaanka haddaanu nahay. Arrinkaa waanu isu xilqaanay. Laba meelood masaajidka marka loo dhigo meel ahaan baanu diyaarinay. Meeshii waa diyaar oo waa noo yaallaa marmarkii, oo maarata masaajidka qaybtiisa dambe ayuu noo yaallaa. Qaybtaa dambena awood baan u weyna, waa qaybtaan hadda maaragta lagu tukanayo. Marka dadka Islaamka ah waxaanu ka codsanaynaa maaragta ama codka iyaga maqlaya ama maaragta warka iyagu u gaadho inay naga soo caawiyaan. Lambarkow, masaajidka marmarkiisa inay nala dhammaystiraan. Laba qaybood marka loo dhigo, qayb ahaan kharashkeedu wuxuu noqday lacag ilaa $2,000. Qaybta kalena intaa in leeg ayay u baahan tahay. Sidoo kaleeto masaajidku male minaarad male oo ah waxyaabaha masaajidada ay u baahan yihiin. Sidoo kaleeto masaajidku deyr male oo waxaa noogu oodan laama yaryar oo xoday ah oo adhiga iyo dameeraha iyo geela aan midna naga celinin. Sidoo kaleeto qolkii loo dhigi jiray soolarada iyo waxyaabaha masaajidka agabkiisa masaajidku male. marka dadka islaamka waxaanu ku codsanaynaa in laga soo caawiyo. haddaad tihiin dadka islaamka ah ee daawan doona ama na arki doona ee warbixintaydu gaari doonto gobolka Cayn iyo islaamka oo dhanba meel guda iyadeed meelay joogaanba inay naga saacidaan baahida masaajidka oo fara badan oo annagu aanu daboori kari weynay xilqaanag sidii hore nagalagama hadhin sidii baanu dagaalka ugu wadnaa masaajidka minaarad male sida macalinku uu sheegay dayr male baraagtu waa mid yar suliyadu waa 2 mid keliya baahiduusu way fara badan tahay waxaanu isu xilqaanay inaanu dhigno marmar uusan gogol dambe iyo mushamac dambe iyo wax la soo gufamina yeelan waanu kicin kari weyne fayskii anagu aanu awoodnayna waanu diyaarinay intii kale baahidiisu idinka idin sugaysaa dadweynow islaamka dhegaysanayo ama la daawanayo waxaanu la hadlaynaa dadka dibadda iyo gudaha jooga ee gobolka Cayn iyo islaamka oo dhanba meel ay kasto ay joogaanba inaad baahidaa si degdeg ah nooga tixgelisa oo naga saacidaa naga hadda waxa weeye hawsha masaajidka aan u dhex taagannahay ee qabyadii waxa weeye marmarka kala barka naga taagan masaajidka in qaybina marmar noqoto qaybina boor noqotona waa dhibaato dadka muslimiinta cibaadada jecel ama hawshan oo kale ka faa'iidaysta waxaanu leenahay ka faa'iidaysto marmarka kala barka maraya ee 2500 lagu qiyaasay israacsada Abdurauf Aadan Cadi, wararka telefishinka caalamiga ee BC 24, Buu-Hoodle.